kusoo dhawaada warka galabnimo ee caalamsiida media fadlan hadii aan ku cusubtaa subscribe saar kumbeelka furudaa wararka ugu dambeeya waa galabnimo isniin ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog ciidankii iyo tignikadii beeshaceer iyo mascuud oo go-aan ka gaaray hubkii uu doonayo madaxweyne qoorqoor isla markaasina maalmihii u dambeeyey xiisad aad u culus ka taagneyd galmudug kulan shalay galab ilaa xalay ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa looga hadlayay xiisad maalmahan ka taagneyd galmudug taasi oo u dhexeysay jenaraal mascuud iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaar iyo qoorqoor hubkaasi oo aad u fara badnaa kulankani ayaa ahaa mid u dhexeeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beeshaceer iyo jenaraal mascuud waxaana go-aanka looga gaaray arrimihii sababay khilaafka jenaraal mascuud iyo madaxweyne qoorqoor xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in jenaraal mascuud uu odayaasha dhaqanka beesha uu sheegay in isaga iyo madaxweyne qoorqoor ay isku fahmi waayeen in galmudug lagu wareejiyo hubkii maamulka ahlusunna waljamaaca kaasi oo uu mascuud ku sheegay inuu yahay hub khabiil islamarkaasina uusan raalli ka ahayn in loo dhiibo qof aan isaga ahayn ilaa ay ogolaadaan odayaasha dhaqanka beeshiisa odayaashii uu la kulmay jenaraal mascuud ayaa sheegay in hubkaas aan laga bixin doonin gacantiisa islamarkaasina uu isaga ugu shaqayn doono maamulka galmudug odayaashu waxay sheegeen in hubkaani yahay hub qabiil ayna ku aamineen jenaraal mascuud isaga ayaana ugu shaqayn doona galmudug waxayna ka digeen in loo gacan geliyo qof kale ayuu yidhi mid ka mid ahay odayaashii shirka ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaar madaxweyne qoorqoor ayaa dhowaan jenaraal mascuud ka dalbaday in wasaaradda amniga galmudug uu ku wareejiyo dhammaan hubkii maamulkii ahlusunna waljamaaca waxaana arrintaasi ka dhashay khilaaf culus oo ilaa hadda taagan islamarkaasina maalin dhaweyd ayaa tignika iyo ciidan aad u fara badan ay ka jabsadeen dhuusamareeb islamarkaasina ka soo jeestay dhinaca iyo cadaado dhinaca kale maxay ka wada hadleen duqa muqdisho iyo safiirka midowda yurub guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay safiirka midowda yurub ee soomaaliya ambasador nicolas berlanga labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ahay oo ay ugu horreyso xoojinta sidii loo dhaqaajin lahaa taageerada mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda sidoo kale waxa ay diiradda saareen arrimaha dhaqaalaha dibudhiska iyo horumarinta nolosha dadka barakacyaasha ahi duqa muqdisho oo kulanka ka hadlay ayaa ururka midowda yurub ugu mahad celiyey taageerada uu mar walba la garab taagan yahay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed sidoo kale wuxuu tilmaamay inay muhiim yahay in la adkeeyo wada shaqaynta labada dhinac iyo caawimaadda midowda yurub siiyo maamulka gobolka banaadir midowda yurub ayaa ka mid ah ururada caalamiga ah ee taageero soomaaliya isaga oo dowladda federaalka ka caawiyo dhinacyo dhowr ahi sida dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka dhinaca kale golaha shacabka oo ansixiyey heshiis ay gaareen soomaaliya iyo turkiga mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta kulankoodii 8-aad ku yeeshay xarunta golaha waxaana kulankaasi shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad cabdiweli sheekh ibraahim muudey xildhibaanada ayaa maanta u codeeyey heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo jamhuuriyadda turkiga dhinaca kale waxaa weli socda akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga iyo akhrinta koowaad hindise sharciyeedka qaxootiga dhammaantood markii la akhriyo ayaa waxaa la horkeyni doonaa baarlamaanka islamarkaasina la ansixin doonaa xog xasaasi ah golaha wasiirada cusub iyo ra-iisul wasaare rooble xubnaha soo laabanay iyo kuwa baxaya ayaa waxaa isla garteen madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare cusub hase ahaatay yaa soo laabanaya oo sii joogaya iyo ase soo laabanaynin warar lagu kalsoon yahay oo aheshay calansida media ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maalmaha soo aadan oo ku dhawaaqi doono gulihiisa wasiirada ee xukuumadda cusub kadib markii la ansixiyey sabtidii lasoo dhaafay xog aan helnay ayaa sheegaya in rooble la siiyey liiska gola wasiiro oo xulan iyo qaar ka mid ah wasaarado bannaan oo aan weliba dad loo xulin oo isaga loo madax banneeyey si dadka ku dhow dhow oo ugu qanciyo liiska wasiirada ee magacaaban isla markaasna lagu wareejiyo ayaa la sheegay in ay u badan yihiin saaxiibada madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo ah kuwa hadda ku jira xukuumadda iyo qaar ka mid ah oo cusub dadka la sheegay in ay ku jiraan magacyadaasi waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar wasiirka maaliyadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya danjire axmed ciise cawad wasiirka warfaafinta soomaaliya xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha xildhibaanad khadiije maxamed diiriye wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare
xildhibaan cabdulaahi goodax barre iyo qaar kale oo hadda ka tirsan sii hayayaasha golaha wasiirada soomaaliya. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in dhowr xubnood oo wasiiro ahi laga reebay liiskaasi, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha cusub lagu wargeliyey in uusan ku soo darin xukuumaddiisa, waxaana ka mid ahi shakhsiyaadkaasi wasiirka amniga soomaaliya xildhibaan maxamed abuukar islow, wasiirka gaashaandhigga soomaaliya xildhibaan xasan cali amar dambe, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka sabriya, iyo wasiir ku-xigeenka degdegaha iyo gaadiidka badda xildhibaan cusmaan doolo, iyo qaar kaloo badan. Wasiiradan ayaa ahaa saaxiibo aad ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre, waxayna qaarkood ku sheegayaan in aysan ku soo laaban doonin xukuumadda cusub sababo badan awgood. Sababta loo soo celinayo wasiirada hore ayaa lagu sheegay inay shaqada halkeeda ka sii socoto si uusan u imaanin gaabsi kale amaba wasiiro cusub halkaasi dhib ay ku noqoto siday ula qabsan lahaayeen xafiiska. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan wasiirada cusub. Dhinaca kale, muxuu ahaa ujeedka kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiye Barre oo ah Hirshabeelle? Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa kulan gaar ahi kula qaatay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed. Kulanka ayaa ahaa mid salaan iyo hambalyo oo uu ra-iisul wasaaraha ugu tagay guddoomiye Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021. Waxaan salaan iyo hambalyo ugu tagay ra-iisul wasaaraha cusub ee federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble, waxaana u rajaynayaa inuu alle la garab galo mas-uuliyadda culus oo bulshada u qabtay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay marxaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayuu yidhi guddoomiye Barre. Kulankaani waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ku wehlinayay wasiiru dowlaha kaluumaysiga khayraadka iyo badda Hirshabeelle Axmed Cabdi Cali. Maalmihii u dambeeyey, ra-iisul wasaare Roble ayaa waday kulamo wada tashi ah oo ku aadan dhismaha xukuumadda cusub kadib markii uu helay codka kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Gaas oo sheegay in ay jiraan dowlado faragelin ku haya Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya marna soo noqday madaxweynihii hore ee Buudaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay jiraan qaar ka mid ahi dalalka carbeed oo mar walba faragelin ku sameeya arrimaha doorashooyinka dalka si uu u guuleysto musharaxa ayaga doonayaan. Dalalka ugu badan ee lagu tuhmayo inay taageero siiyaan siyaasiga ay isleeyihiin saameyn weyn ayuu ku leeyahay doorashada ayaa waxaa ka mid ah dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar, walow dowladda Qatar ay haatan tahay saaxiibka madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya. Cabdiweli Gaas oo ku sugan magaalada Nairobi lana hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay faragelin ku sameeyaan wadamo shisheeye, isla markaasina go'aaminteeda ay qayb ka qaataan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo hadal qaaday qaar ka mid ahi qodobada heshiiska doorashooyinka, gaar ahaan ergada la kordhiyey, waxaana uu sheegay in doorashooyinka 2016-kii ergadii laga dhigay 51 uu qayb ku lahaa si looga hortago musuqmaasuqa balse uu dhacay. Hase yeeshee, uu rajaynayo in ergada oo hadda laga dhigay 100 qofood laga gudbin doono musuqmaasuq xoogan.